waxaa la yidhi bani aadam kolkii hore wuxuu ahaa ugaarsato ama qaraabsato, oo qaraabka ayaabay urursan jireen. Kolkii dambe ayaabaa xoolihii ugaadhi yaa la carbiyey, kolkaa waxay noqdeen xoolahan aynu dhaqano. Tii la qaraabsanayena, midhihii la qaraabka loo urursanayena, iyagana waa la beeray. Kolkaasaa beeraha aynu midhahan iminka la beero ayaabaa ka soo baxay kolkaasi. Laakiin dee kollaba noloshii may wada dhammaan, oo dadkii ugaadhi waxbaa ku hadhay. Waxaynu bal maanta isku dayi doonaa haddaynu kolkii hore siday sugaanteenna u saamaysay xayawaankaasi aan ka soo hadalay, bal waxaan maantana isku dayi doonaa bal sugaanta ay ugaadhu la fahanteedu leedahay, oo dad baa weli ugaadhi ku hadhay oo ugaadhsada, oo dhaqankii iyo afkii weli ma u lumin. Kolka waxa weeye, waxaa maanta halkan la fadhiyaa Xabad Ibraahim, oo isaga oo yar bilaabay inuu ugaadhsada noqdo. Isaga waxaan u maleeyaa sugaanteedii iyo sheekadeediiba inoo haya. Bal su-aasha ugu horreeyan weydiiya waxa weeye, Xabad, waxaad ii sheegtay inay u qaybsamaan ugaadhu yaris iyo ishin. Yaris kolkan leeyahay waxa weeyaan, kolkii xoolaha xaggan ka egna waxa weeye waa adhi, ishinkuna waa ishinkii buu dhigan yahay. Kolkaa sideebay waa yaristu maxay tahay, ishinkuse muxuu yahay ugaadha kolka laga hadlayo? Waaye waxa weeyaan sidaasay ishin iyo yarisu kala yihin. Yaristu haddaba waa ugaadha ka bilaabantaa siiba cawsha oo keeda la yidhaah jaxeed, tadadigna masaal baa la yidhaah. Marka ay isku koox tahayna waxaa la yidhaah waa goosin cawla ayaa la yidhaah. Marka waxay u badan tahay siiba xagga bananka fadhigeedu iyada, oo duudda meesha away ku yartahay, laakiin bankay aada u macaamishaa cawshu. Waxaanay maaragtay waqtiga ay dhashaa xoolaha, ay bar la dhashaa adhiga, bankay markaa cawshu gashaa iyadu ay caadi u tahay. Markaa halkaasay ku beerantaa, sida ay isku ku dhaqantaa waqtigaasay dhashaa. Waxaa jirta markaa oo raacsan garanuugta, oo iyadu ah geedla, waxay taalaa dhulka subaha iyo hawdka. Iyadana waxaa la yidhaah club league, tadadigna waxaa la yidhaah tingey, marka ay badayna waxaa la yidhaah tangarluuga ugaarsiga maaragta. Marka waa baal cajaayib badan garanuugtaasi. Iyadu waqti xoolaha qaqeen qaybsan ma dhasho, waxay dhashaa siiba goor walba, waa interlation sida orgiga ayuu goor walba isagu saartaa liigu, oo goor walba way dhashaa, waqti kasta waa iska dhashaa. Oo waa sidaa orgigu ugu dhex jiraa isaguna waqti lahayn. Marka iyadu sidaa ayay tahdo, way saaraan labaduba liiga ka yar oo la yidhaah warid. Liigu markuu geesku deer noqdo uu is yidhaahdo waxbu saaran karayaa, dibaddu u saaraa ugaadha uu ka dhex saara. Haa, jaxaaku waa la mid. Wixii laba sidaa kurkura noqda uu saaraado warid baan idhahdaa, ma garanaysaa gees buu isugu sooca. Isna waa caynkaasoo duuddu sidaa ugu noolyo garanuugtu banka iyaduna shaqo kuma leh. Waxaa soo raaca deerada oo iyaduna ah u badan bananka idhamada, duuddana way gashaa deerada oo la yidhaah deer iyo deero la yidhaah kooda lab wadar deera ah matalan urkiyiimaa wadar deera ah. Waa bahasha ugu xeelad badan. Markaa iyaduna halkaasay sidaasay oo waxay la dhashaa waqtiga cawlka oo kale, waqtiga idaha ayay la dhashaa. Waxaa soo raaca yarista sagaarada kamida oo la yidhaahdo ator iyo ya, tadadig yac baa la yidhaah, kalabna ator baa la yidhaah.
isna siiba wuxuu galaa subaxa iyo duuday galaano banka iyadoo kuma galaan kullideedu waxay dhashaa waqtiga kaleyshii ayay dhashaa dee sagaaraduna waa laba ha oo markuu biiqa ay way dhasho markuu cabaar gaaro uu weeriya qullidiisu atoorko biiq baa laydhaka yar ha markaas sidaas tu kaloo la eryay bu isna helaa hadda saa u dhaqwaana waa labalaba sagaaradu marka yarista waxaa soo raaca baalka la yidhaah goodirku waa laba nooc haddana dusha waa ka goodir laba laamoodna uu kala yahay bad ishinku galaa badna yarista soo raacaya noocan yarista soo raacaya waxaa la yidhaahdaa kala daraad tadadigna caarii baa la yidhaah waa nooca yarista soo raacay isagu wuxuu galaa meelaha buuraha iyo durdurrada waa nugul sida loodoo kale oo ugaadhan kale sideeda uma adkaysan badna haraadka iyo ha wuxuu dheeriyay ugaadha kalena wuxuu cunaa carada xooluhu cunaan isagu ayuu cunaa gebiyadu xagtaa ugaadha kalesa carada ma cunto marka noocan kale ee ishinka raacsanna waa daaro waxaa la yidhaah laba qolle ayaa la yidhaah kalab tayara tayar waxaa la yidhaah adeeriyo tadadigna adeeriya la yidhaah labada nooc isagu noqdaa ka nooca daraadka ayaa soo raaca yarista waa isku goodir haddana laba laamood bay kala yihin laba qolluhuna wuxuu raacaa tu waaweyn ishinku raaca ha oo durduradaasi ku nool yahay marka iyaga maxaa la isku yidhaha magaca waxaa la yidhaha urur goodira urur goodira la isku yidhaha wixii ka yaryar neehi iyo saadax iyo yahaab iyo baa la gaadhsiiyaa neehidu waa misa waa laba saadaxda waa saddex yahaab gaab matalan afar wixii soo gaadha yaa yahaab lha wixii ka roon urur goodira yaa la leeyahay yaa la yidhaha marka la ugaadhsanayo haddaba waxaa jirta ugaadhsiyadeeda halkaas waxay noqonaysaa yarista oo yaristu sidaasay noqonaysaa oo goodirkuna uu labadaba ka dhexeeyo labadaba ka dhexeeyo halka ishinkii baynu gelinaa ha nooca ishinkay noqotay waxa weeye biciidka oo saryan ayaa la yidhaah biciidka lab saryan ayaa la yidhaah ha biciid iyada caadi biciid baa la yidhaah tadadig siiba wuxuu galaa walka hawdka badaasyada sudaha dhul yani bilcil iyo geed iyo doogba labadaba le buu galaa wuu bahal aada u foojigan biciidku marka haddaba ay badan yihiin waxaanu yidhaha waa yahaab xanaamaleya ay badan tahay way ka yarnahaa saasaan u kala tilmaanaa aada baa loogu gaadhsadaa waa shayga isaga saryanka saantiisa waxaa laga jeexaa madano awta suumanka lagu raro yaa laga jeexaa madankiiba neef sabeen ama sumal baa la siistaa laba jiraa oo halkaa xoolaa laga dhaqdaaba xawaalka sheekada ka timid biciidkan dili doonaday marka tadadigna biciid ba caadi loo yidhaah waayahay markaa bahalkaas waa wuxuu galaa dhulkaa aada buu foojigan yahay waa shayga keliya ee ilaahintu siiyey gaashaan hub haddana ugu fulaysan saryanku kolkaa uu didaa shimbirta qiiqtana uu ka boodaa isagoo daaqaya waa ku waxaan ka soo gaadh odaygay dhalay annagoo saryan gooni daaqa raadinaynaa ayuu dhowr meelood ka baxay intuu saasu taagay buu yihi walle saryan gooni daaqi sahal ma harsado wuxuu harda waaye baa ku yidhi odayga wuxuu yidhi siduu isu raadkur ayuu leeyahy waa lagu gaadayaa lagu daba socdaa ayuu markuu geedka cabaar taagnaa ayuu raadkiisa eego ayuu ka baxayaa ku kalu tegayaa intaa waa lagu soo raadsan buu leeyahy wuu is raadguraa buu yidhi
waxaan u dhawyahay raadkiisa taas fadhiisata saak inuu duurka dabadiisa isaga socda ku yibaado hadalka gudiyo dhawyahay wiil fulanima weeye muraaygaas marka uuna saxamiyaado halka ugu deegan roon ee qolbaro ku dambeeyay hayaan buu ku tagaa saddex xeer ku tago isaga cawl kuna waa yaarmiya qorayaduna waa soo raacdaa waa hayaan isaan biciid uu caynka waxaa jira kiisa yar xun ilaa sawaro iyo afar dhagood iyo waxyaalahaasaanu idhaha gabanada markaa kacaya isna wuu saaraa sariirka yar yes buu saaraa waxaa jirta markaa soo raaca gorayada iyaduna yaa soo raacda ishinka inta waaweyn bay soo raaca waxaa la yidhaha hadhaa kalab tadhadigna goraya cawl baa la yidhaha hadhaagu waa iyo qoraya cawshu waxa weeyaan waa ugaa dhawaa weyn bay raacsan tahay qudhidoodu waxay lahayn faa'iido badan ilaa alaanag waxa weeye iyada waaba la ysku ugaadhsan jiray la fahanteeda waxaan geli doonaa hababka loo ugaarsado iyada yani waxyaalihii u goonid ahaa sidaas iyaduna waxay dhashaa kaleeshii oo xoolahay mar la dhashaa goobka waa baasha ugu nacasan cidlay dhigta xabad intay halgaraca meel dhigta halgarac baa la yidhaha ayay halkaa meel ku dhow goobka dhigataa ma aaminta kayn goobka waxa weeye waa halka dhashaa halkay dhigato bannaan cad bay dhigaysaa markaa way midba 24 saacadood ayuu ku fadhiyaa goobka ka kalena foof tagaa ama haldhaagu ku fadhiya 24 ama goraya cawsha siyaasay ilaa ay ku dilaacinayaan ayay u wadaan dhasha markaa iyadu way ilaala dheertaa iyaduna ilaa qaarad ilaa qaarad bay isaga toos u tegaysaa waxba ma uriso haddii dhankasta ay kaaga timaado waxba urin mayso ugaadha kaloo dhamise way ku urinaysaa urtay ku dheer tahay ay ku shaqaysaa iyadu ur ma leh laakiin ishaa loo geliyey meel fog bay kaa arkaysaa xitaanoo geedka ninka baydarko ku sugaya hadday kusoo baxdo saddex shay baa geedka ka garta jirinta kaa garta markay indhahaba kaa qaadaan waxyaalaha la ugaarsado gorayada iyo shay guudlaha la yidhaahdo dhanna gorayada ka raxsanna digirinka oo idhamad iyabu kalaado jugley baa la yidhaha oo lagu buurano saaramadhahana ka waaweyn iyada iyo libaaxa markuu indhaha kaa qaada jirida adigoo ku jira marka aan shaki gelayn markiiba garanayo guudlaha iyo libaaxa iyo gorayada saddexdaasa kaa garta jirida oo markiiba kaa noqda intoodabadanwaxaa la yidhaha gawar gorya ah waa kulaa guriye goraye waayo lagaa guuriye gawar baa la yidhaha inta markaa uu kacda ee kacaankii dhan bay isu raacdaayo fil baa nu dhaa waa fil hardhaac madla ah ku jira fil weeya maanu nidhaahdo gooni bay u baxaanoo qoaba isla noqdaan iyaguna gawar gooniya inta isla dilaacdaasan markaa markay laba sanadood la socoto fil baa la yidhaha dhan bay isugu baxaan iyaguna markaa baashaasina aad ba hawl badan tahay waa hawl badneed ugaarsiga waxaynu geli doonaa kolkaa dee aynu wax kale ishinkii muu noo haday ishinkii baa socda waxaa soo raaca shayga la yidhaa bahalka geriga halgeriga isna waa caynkaasoo waa shayga ugu un dheerba lagu dheeriyo aad iyo aad meel fog buu ka arkay waxaan umalayn gerigu intan dambe xagga kuma badnayn ha anigu qudhidaydu geriga iyo seega iyo farowga iyo maa soo gaarin sheekadaas soo gaaday marka iyaguna way dhulka waxay galaan iyo gumburiga iyo gumburiga iyo ha waa ugaadhaa waaweyn bay kamid tahay gumburigu waa dameerdibadeedgartay siiguna bahal xoog badan oo biciidkan intuu matalo ka xoog badan weeyaan baamala waxaan umalaya geesihiisu dib u ceshan yihiin bahalkaasi anu waaba arkay taswiirta waan ku arkay waan yaabo dhanna saryan kuuga egyahay
haddana uu ka suuro duwan yahay waanu ka weeyay uu ka weeyo geesi saasi xoodan yahay saasi xoodan yahay ha marka waxaan mar baan si mala waasi giila sheegay kan bal waxaanu imka si ka irkaas aanu qaadantay wax helayno maxay raayntan dambe xayawaanka waa weyn oo dhamo isii durkayeen way sii durkayeen ha sii durkayeen intan dadku haasan intan la helay hubka la helay suriga la helay waa dab waxaad qalabka lagu ugaarsadeed ku ugaarsan jirteen qalabka lagu ugaarsado waxa u horeeyay falaadhi geed waabay baa laga helay waxay sameeyeen markaa qaansadii damuunkii dooyin lagu ridayay waabaydii oo lagu dhoobay waa tuu lahaa markuu kula soo cabaasgaroobay isagoo sitaa wuxuu yidhi damuunku waa kabxan qaansadu waa jeerojeero falaadhu waa argeheg waabaydu waa caabudla waa umul saddex alla ku garab mariyo waad leedahay alla kaa kiciyo samalihid buu yidhi waxa aadi noqotay ruux ay ku dhacdo waabaydaasi islaa 7 mirid ilaa 10 mirid gudahood inay timuhu soo dhacaan wax dawo uu leeyahayna jirin waa lagama kacaan kow ah waabaydaasoo sirteedu fogtahay waa soo gaaray iyadoo la dhoobayo waa soo gaaray waana ku dilay anigu mar ayaamaha kacaanka ahaa laakiin sida badan waxaan ku gaarsanaya hubka qoriga oo jigriha ayaa ku xigay qorigdama jigriha la qaatay faransiis ahaan jiray jigrihiina de waxaa ka dambeeyey alaabo ka dambeysa baaska ka dambeeyey markaa sidaasaa alaabtaa loogu ugaarsan jiray iyadoo oo kolka waxa soo raaca alaabta isna awalkaa soo raaca waxaa jiray haddaba qalabkii markii lala diyaar garoobay sidii loo ugaarsanayay waxaa la tababaray markaa dhowr shay kamid yahay awr dameer la qalaya kamid yahay awrka oo loo tababaray hilo ayaa la yidhaah sandaroolo sanka laga daloolinayay tababar baa lagu siinayay kaynta awrka rogaal wax la yidhaa ha waa lagu soo celinayaa sanka inta laga darooliyo ayaa boqo xadhig la gelinaya xadhiggaas ilaa dabada ayuu laba caaro leeyahay inanka ayaa labada caaro haya bawdadiisu ku beegan yahay hol dhankaasu qabanaya markuu dhankaa u duwayo wareeg hol dhankanu qabanayaa ogaadhi uusa ugu leexdo markuu la joojinayo waxa la baray in dabada uu saa u qabto marka la fadhiisinayo tagoogta la taabtaa uu fadhiista cabaad male marka la kicinayo qalaalkaasaa u qabanaysaa u kacayaa awrkaasi jiqilkaa lagu gujiyaa marka la doonayo inuu xoogu socdo dhagka lama hayo waayo ugaadha ku arreysa jiqilkaad ku gujinaysaado uu ku rubad goynaya isagoo soconayo ugaadhi si kastaa u dheeraysa waa ka sanka ka tolay markaasiiba waxaa lagu rogaa gurayada oo dheeraysa biciidka lagu rogi jiray ugaadha waaweyn oo dhan waa lagu rogaa waxaa jira hadaba awrkaa hilada ah sidaas iyada hilada loogu ugaarsan jiraan oo kugu soo noqon doona waxaa raacsan qufaad wax la yidhaah qufaadu waa markay baxaan ninka baydarka iyo inanka rogaalku amase kelidiiba uu baxo baydarko keliya qufaad yaa la yidhaah waxaa jirta hadaba ugaarsan loo ugaarsanayay kalab waa kalabaab ugaadhba sibaa loo macaamilaa qufaada kolka loo baxayo qufaada marka loo baxayo waxay keenaysaa qufaadaasi saddex shay inaad ku ugaarsato gaadmo ood raadka markaad hesho si gaadma u socoto ood bahashii u aado isaga eegto dhincis waxaa la yidhaa markay ugaadha ku hartaad dhinac galayso ilamaa oo dhinaciskaasi ku wanaagsaya awrka markay waxba ka arki weyda awrkaa sida loogu dhincinayo ayay joogsanaysaa ugaadha siiba waxay u aragtaa dabayl halka sankeeda dabayl ka imanayo saay urta ulaa urtaasi u caawisa wixii geed ugu jiraayo urisa uga boodo ka joogsato haddaba wuxuu keenay baydarkii uu noqon maysa dib dhinacna uga ma baydhsa urtaa urtiibu ku dilay dhincus ayuu awrkii ka galay dhinaca inankiina waa ku cirbinaya
aw kii ogaadi baa tartamay siiba koor ba aw kale loo xirayaa inta hore ugaadi doodoonaysa koorta cus baa la geynayaa way way tufaysan tahay oo taxda ogaadi meel fa koorta ka maqasho hayday baxda buleeyaa marka ugaadi la helaba cuska laga saaraya marka shanqadhi koortii maqlaysaa waxa odhanaysaa waa neefkeelo keliyo iska socda waxba kama arkaysa wax dada labadiibu waa ku cilbisay marka yaabtay tiraa neefkan waxaa kugu saliday ku dhinac dhowraya uun ayay odhanaysaa balka joogsaa ku dhaafee joogsiba way taa yaru la doorayay markaasuu odhanayaa ka foorari ugu dow jirida jiridiibu kaga hadhaya inankii xagga ka jirayaa oo kii xaggay ugaadhi waa kaa ibi kalale gudalaga durid weydaaro iyay kaaga baxen sandulkii kasoo dhig buuri sandulki waahay jiriddan ugu jiro haddii ay kor uga yaro dhacdo urtii baa dhacaysa dabaysha baa saa u socoto toosa way ku dhacaysa khalaas gudalagan buuro waa si ayna urtaa u gaadhinay ustaan uun ugu timaado urtiina dhan bay uga dhacaysaa iyadana way iska soconaysa markay awrkii ka wareegto ayay odhanaysaa ku dhaafiyo toos ba usoo baxaysa kii kala sugayen waa kaadeedna ay dul timid oo intii doona ka gaadhsiiyey waa markii dhinac iska waa jirta dabaroorto isagoo soconayo kadisu ugaadhi arkaysaa way boodisaa uu ku daraya taw intaa uu eryaayo wuxuu iska ilaalinayaa istaagii istaagto joogsiga ay shag tidhaa ayuu la taagan yahay hadduu fadhiisay ina kama gaadhsiinayo daymada way arkaysaa dib bay eegaysaa waxay odhanaysaa wixii ku eryayay bal eeg qodkii oo ah bay arkaysaa markaasay odhanaysaa wixii uu kaa hadha jeedsigaad ay jeedsatee dambu aayar fadhiisanaya halkaasu kaga beegsanaya kaad yaa buubahashi kusoo rogay midna waxa weeye geed kusubis ba oo ugaadhu dhulka ay caanka ku tahay ayuu intuu raadiyay magoolka iyo bilcul kale ayuu fadhiisanayaa markaasuu geed hadoodilan ayuu gelayaa halku galahaa yani haddaan wiilka loo diray kuwaalaynay oo geedka loo gelay.